bartamihii 1971 dowladdii madaxweyne maxamed siyaad barre waxa ay qabqabatay saraakiil dhowr ah oo uu ku jiray jenaraal salaad gabayre kadiye oo ay ku tuhuntay inay ka dambeeyeen inqilaab sannad kadibna bishii juun 1972 dowladda milatariga ahayd waxay daldashay 2 xubnood oo ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka kuwaasi oo kale ahaa jenaraal salaad gabayre kadiye iyo jenaraal maxamed caynaanshe guuleed iyo sargaal saddexaad oo lagu magacaabo korneyl cabdulqaadir dheel jenaraal salaad gabayre waxaa si weyn loogu eedeeyey inuu inqilaab abaabulayay cabdi warsame isaaq ayaa iiga sheekeeyey wixii dhacay salaad gabayre maxamed caynaanshe guuleed iyo cabdulqaadir maxamed guuleed dheeldheel saddexdoodaba waa la dilay siduu ku yimid dilkaasi wallaahi kulley hay-adihii oo nabadgelyada markaas already maaragtay muxuu ahaa nidaam baa dhashay dawlad baa jirtay qolooyinkii security iyo wixii oo dhan baa maaragtay muxuu ahaa yani howlahooda maaragtay muxuu ahaa ayaa shaqaynayay marka aniga horta waxaa iiga xog ogaal fiican securityda qoladii madaxda ahayd axmed khan ayaa madax u ahaa axmed salamaan laakiin waxa weeye haddee salaad inqilaab buu wadaa layidhi waa gartay marka raggan kalena way la wadeen inqilaab buu waday muxuu ahaa cabdulqaadirna dadka oo kacandiidka ahaa oo berigii maaragtay ka hor xataa ay odayga islalaayeen ayuu ka mid ahaa waa gartay caynaanshana meel uma hayaanay waa gartay aniga odaygaas maaragtay muxuu ahaa caynaansho la yidhaahdo maalin uu meesha ka hadliyo oo meesha golaha uu yidhi maaragtay muxuu ahaa meesha waxaa qabtay maaragtay xoogga dalkaa qabtay anna waxaan nahay ku-xigeenkii xoogga janan baan nahay marka boliis inuu maaragtay way qorsheer baa maaragtay muxuu ahaa ku-xigeenka koowaad ahaa wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay marka xoogoo meelahaas ayaad moodaysay inuu yaro diidanaa haddaan wax uun maaragtay aan ka yidhaahdo wax kale wallaahi aniga caynaanshan wax badan kama sheegi karo cusmaan maxamed jeelle oo ii sheegay inay si aadah saaxiib u ahaayeen salaad gabayre ayaa qiray in jenaraalku uu qabanqaabinayo inqilaab waxaase uu ku adkaystay in la daandaansaday laguna qasbay inuu mowqifkaasi fog qaato waxaa kaloo uu ii sheegay in laga baaqsan karay dilka saraakiishaasi wallaahi ma wada aha sida mataqaanaa lagu wada eedeeyey jaamacada oodaskeed wax dhibaataa inuu waday ma abo cabdulqaadir dheelna maba ahayn golaha maxamed caynaanshe isaga nafsadiisa wax abaabula ma gelin salaad gabayre allah dhammaantood u naxariistay waa jirtay inuu abaabul galay laakiin isweydiintu waxa weeye maxaa ku kallifay salaad waa lagu kallifay waana lagu riixay maalinta la amanayey habeenkii ka horeeyey aniga asagoo wasnaanay hoteelka la yiraa kaloolka jelisuud baan ka casheynay maxamed siyaadna waa ogaayay nabadsuudana waana daba sootay markii dacwadiisa ii sheegtay aad baan runtii uga xumaaday maxaa yeelay isaga uu ah nin janana oo ah golihii sare oo wasiirad ah oo xaaskiisii wato oo galabtii magaalada ka baxay oo afguuye meelahaas soo wareegay ayaa kontaroolka afguuye askari ku joogisay ma bixi karti waan yaabay buu yidhaahda maxaa dhacay maamad baa dhabtiin ha samaysaanin ha hataa jenaraalkaagaba taliga waana salaamayaan inkana waladu weeye walad baa taal u saxiixan yahay nin aduu markaa golaha ka mid ahaa aan doonay inaan hadda waxba sheego yaab baa alla u keenay uu soo laabtay waxaan hadday sidaasi jirto golaha keen dacwadaana wuxuu ahaa marka nin aada iyo aad geesi u ah geesinimo gaato ilaa nacasnimo wuxuu waxba mataqaanaa ka dacwoomahayo hebel iyo hebel waxan hadagaal ma aha meeshii adna waxbaa lagaa sheegi ismana daafacaysid intay ku oreysana xoogaa joogjogayn fara badan baa jirtay walagii aadan cabdulle xiriirdiisii waxay ka mid ah joogjogaynta siyaasad kuma jirin nin hadda dhibaato wadana ma ahayn hadiga geerinta dacaayad baa laga feligi laleeyahay gabadhii aadan cabdulle maadaama u abay salaad gabadhaa dabada ka wado nin naaga wado iyo dibi u wadaaho kaama joogsadaan baa layidhi waxyaabaha la sheegiya waxa weeye xataa ninba ma ahaydinagtay naasadaada bay tidhaahdaa habayba dhaantidin haddaan nin tahay aabahii lama xidhiirina anigu inantii baan nafsadeedii weydiinaa maxaa kuu kalifay faadumoy
ويفد على معقول لما markasta kulooyada laga dhaadhiciyo golihii inuu ninkii dhibaato soo badan yahay ayaa jirtay gataa isagu waa abay waana abaabulay muxuu ahaa cilaab dabweeye laakiin hadda waa lagu kalifay waana laga kaaftoomi karay dilkana ma ahayn tala fiican muxuu ahaa xidig hebel iyo kabtan hebel iyo mijir hebel iyo intuu ururdoordo marse waxa wada daliil ilaahay nagama dhigina waa uu yahay waxa ay maqal sala waa beenta waxa wada wallahi hada meel ku gaaray mabda xuma ku jira meel ku gaaray ka dhaxbax dadka waxa aad ku wada kada oo sarra firistan oo isdilaya marabni Soomaali islaynaysa marabni waxaan revolutionaha hadda adigu mabda kala wada annagu kaadan wada beentana way ma dhaqaashin ee kada waxaan rabnaa sarradan inay isku mid yihiin inay isku walaal yihiin inay gartaan cadawgooda meeshuu jiro inay gartaan inay ummad inay iyagu siiyeen sida aan Soomaaliyeed ka doonayno kada waxa qaybinayso muamalaad koosta ku wada ku socon maayo alla kugu liibaani maayo ka jooji kana shishayna kana sokayna kana hoosayna beenta sheegaysa kana sabayna ka joogma kama aan qarin maxaa waay waxaan diidayay nin aan dagaal soo wada galay inaan khiyaan diidayay haddaan ma u sheeg ilaaha baa ka maraga hadday alla ka baqayaan hadda sheeg ma alle kuwo mooska jireen wixii u sheegi jiray hadday alla ka baqayaan qulubtoodana u sheegay saaxiibada runtana u sheegay aniga ii sheeg waa le waa inta xataa qorshe ama qaba ma bilaad ku qabto revolution contre revolution kan soo bobo garan deedsa waa weyn stara waa fakaro waxa ay waninka kanu marka wuxuu doonay soo weynaan ma weynaantii baan siinay rag badan saaxiibada waxay yiraahdeen war waa waanta hadduu sanad beer bakayr lahayn oo toban beriyada revolution aan ka joogin oo maamilad iyo qurun galay maxaa u sii badanaysa waa sii balaaranaya ha sii balaartay bilku ku kalsoonay general iyo minister iyo wixii war qaado defense oo dhan madax u noqo soco waa u yaro waxa ay raadii bahay ku anfici waa kitaab idile haddii kale soo walba usaas wala wacad eedownay ma haddaad darajo doonayso waa haddaad oo xarago iyo gardarka militariga doonayso waaka mid siyaasi haddaad doonayso waaka xoolo haddaad doonayso waaka haddaad wax kale doonayso waaka fanfan iyo qurunka aad taqinay suuq haddaad la marayso waaka ilaahay baan kugu dhaashay Soomaali meel kale oo gaaban ka jiro waan ku ilaalinay saas isagoo saas oo aan ku ognahay waxaan u dhibnay minister of defense general iyo minister waxa baa ka كما أنا قرينا وأوشى وهاي ورشوف راسك صعطة أنتوا وتيبان تما وركتشوا دالمين تسنا كل ما بدك قارنا أي دالمين تلقلين قارنا در بناك يسكتشوا قال لكن هذا دونا أي كنا عنكراني وري نفس الشعب بيستان لكن صاد وحيسة waxaan marag weydiisanaya qurun inay ahaayeen ragii uslaha la jiray yaan marag weydiisanaya oo qabyaalad ku fadhiday oo isticmaar ku fadhiday gaalin waxa la qabsado oo muxuu ahaa qayb ku fadhiday oo iimaan la'aan shakhsiga ku fadhiday oo iimaan la'aan dad khaas ku fadhiday qurunkiisii marag waxaan haystaa ilaahay iyo kuwii la jiray laakiin 8 iyo 10 bilood ayaan isagoo meeyda ku waday meeyda isagoo min حتى شعب هنوضع أنه والصلاة بلا يوضع كل قدنا هو صلاة جحنت عن ليه هاي قطعة الماء جحنت تشال يالكين القطعة الماء تيسي نسكت الماء مدرس ليه يعني نسكت محاو عي وحو إلى صوت قالي شحاب هرمون بلا صوت مركا ما أهان دونتو إن عن وحن حوق ليه عن سوق جيلين إن عن كألي يقول هدوس ديو سكنتو هو الرب إلى كبر قولنا أنا مسؤول صلاة كابوا كو محيا هاي مركا سياسة دورو اللي مراد كل يمشي والسعودين وحلا عنو كشيء ما يجو أما صنم خربا فسري ومقشين بيلتهاي أما هذا كوربا لفسري وما لا كورو ما ينو لكن كل يبقى بلادي ما أنت أنفسه إنه ما ينهاي كل يبقى صومالي مدها ما ينهاي كل يبقى صومالي حق النابط ما ينهاي كل يبقى الصومالي حداده حق وحلوه قيبشه ما aynan ahayn كل يبقى الصومالي هره قعدوا حق يفضوا ادون كلامته
hala tartanto oo muxuu ahaa dawladaha adduunka ah intay la sinaato dad ahaan iyo dawlad ahaanba halkaa sharafkeeda ku dhowrato ma aynan ahay kulli intaasoo dhan kulliba ma aynan taasuna sida runteedu intaan ka sheegaya weeyaan marka waxaan usoo socday intaynu marka mas-uulkii dalka inagu xambaaranay intaynu niri dadkii waxaanu u falaynaa ama koor kacaynaa wadda xalaala maxaa tir ma maqlaaya ma maqlaysaa ya طبعا ادعيها بدفتر الجيم ضويل مرباية يا هذا الفريق لا تمام شوية أغبح فريق مركا ما يدعي كرتاتنا ما يدعي كرتاتنا إن المعاملات كلها مركزنا aynu ula jeedno dan miskiina oo nin leeyahay inaynu ku tacabno ama dan qabiyaalad qurmuun oo lagu luminayo Soomaaliya inaynu ku tacabno ama aynu ugu adeegno isticmaal oo programming no ma dhici karto yani ma ayaan karto ninka Allah caafiye ama banaanka u saar ama hadalka daay ya banaanka u saar ma ماشي نحاول اجي فريس فريس marka ma ay ahaan karto waa taa marka waxaan ka soo jeedinayaa theory hadal awalka aan iska xunay baan ku soo noqonaya hadayta waxaan hadalka midkii aan ugu dambaysin lahaa ayaan ugu horeysiiyay waxa weeye marka haday joogto inagu waxaynu nahay revolutionary waxaynu u fiican tahay runta in la isku sheego iyo ku fiican tahay revolutionary kanu waa aynu xusuusanahay ma aha mid aynu xayaar ku galay mana mooganin revolutionary kanu in uu wax la oran jiray constitution lagu sheegi jiray ama dastuur lagu sheegi jiray oo dabada u gadiyay ma ilowsana baarlamaan dan oo dhisan inuu dabada u gadiyay ma ilowsana madaxda dalka inuu xurimo ilowsana inuu tuug badan qabtay oo xoolaha ay u boobeen oo ay xabis uga buuxaan ma ilowsana revolutionary kanu ma ilowsana isticmaalku waa weyn inuu la tirray ma ilowsana eed badan inuu qabo ma dhici karto revolutionary aanu ogolaano xayaar in wax lagu yeelo ma ay dhici marka waxa weeye haddaan soo koobo ma ay dhici karto qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 iyo 100 iyo 50